هجاك مركنا وحن ايجي انا حالة دا مقالة دا لاسا عانود اي حارون تو قبل كسول وراركا لكا سيكي مانا يوحا اي شيغي يان ان حالة دا مقالة دا اي ديگن تاي بلسا رساس تيل تيل اه يجوكت مدافيع دو العلوس لغا مغلي يو مقالة دا لاسا عانود اي حارون تو قبل كسول وراركي او قدن بيي اي حالة دا مقالة دا لاسا عانود وحا امن كا قدكا ستو سا او قجرا عبدقاني او كمد اه دادكا ديگانكا عبدقاني مركور سو دو بل فاهم نجس حالك جودة مقالة لا سعاند يسدا ما أنت وياه. أبي أقبل كل سلام ويا صاحب أقبل كل سلام ويا سلامك بعد الله في عنا هاي مقالة وين مرض غبطة ما أنت واحد بعطيه كمان لكن شريته يلو كل الأسبوع الحبة تيجي لنا عضو مدافعين بلون بسلاط لون قرعي مقالة لبن باكو بالخي ودك بيانكا لبن ودك بيانكا وشاي بالخي المانتا حبوا بوقتا اسكنا عيا لكن احنا طارا ولي اللي يمسوش ودي لبن ايضا لو يصرف دي او قول بوابا عقول سيارة يعني مركز تا خطري مكتا لكن الى هذا يتواب بريد ما عنا المغال عندي ما تخيئ وعطي ما waxaa jira madaafiic magaalada ku soo dhacay marka la eego jugta madaafiicda laga maqlay magaalada laascaanood iminka waya saaka waxaan dhacay quriyaha suuga iyo keebisabka iyo waxa aanu maqlaynaa iyo baroomada laakiin wax madaafiica saaka ma aanu maqlayn waa gartay rasaasta la isweydaarsanayo iyo madaafiicda aad sheegaysid ma mid iminka dagaal toos ah uu ka socdo magaalada mise waa googoos xaggee bay ka xabada waa googoos laguma sheegi karo dagaal toosa laakiin waa googoos rag is eeganaya oo dhufo isku jiro iska soo horjeeda oo isu muuqda marba xabada isku ridayaan xabadaasina hadda marka dhab laga hadlo muddo bulshada dagaalku u bilaabmay sidaas ay ahayd ma rabmay kala gooyin habeen iyo maalin waa xabad uu dhacso oo dee rag isu muuqdo aan kala fogaanayno intaa waa dhacsa habeenka hadaad toosaa marka aad maqlaysaa subaxii hadaad kacdo markaas kacdo waad maqlaysaa laakiin waxaad dagaalo toos aan abuulayn ma jiran hadda waa gartay labada ciidan xaggee bay iminka ku sugan yihiin oo ay difaaca uga jiraan labada ciidan waxay sugan yihiin jihada waqooyiga magaalada ku sugan yihiin jihada waqooyiga magaalada waa gartay bal xaalka guud ee magaalada iga waran maadaama afar isbuuc oo xiriira magaalada si toosa dagaal uga soconayo xaaladuna ay tahay mid aad u adag bal cisbitaalada la gaarsiiyay xaaladda guud ee magaalada wallahi aad buu dagaalku uga muuqdaa burbur fara badan baa jira goobihii adeega bulshada sida biyihii iyo dhaawacyo dhakhtarradii waaweynaa cisbitaaladii dadka lagu dabiibi jiray korontadii waxaas oo dhan waxaa loo burburiyey si kas ah baa loo dugeeyey markaas runtii magaalada aad iyo aad bay burbursan tahay waxaa uu joogaa ciidan iyo dadkii jamaahiirtii unbaa joogta magaalo weli shacabkii yimid oo soo degay oo nolosheedu aad u kala socoto maaha waa magaalo faran ah oo liidku gaarto xabadii ka socoto weye agagaarkeedood waa gartay shalay dagaalkii dhacay markaan dib ugu laabanno dhimashada iyo dagaalkaasi ka dhashay ilaa hadda xogta rasmiga ay lahay imise gaaraysaa sida aan kuu sheegay shalay subax iyadoo aan la ogeyn aroortii waxay kuu soo garaaceen madaafiicii magaalada ku garaaceen imankaasi dad baa ku dhaawacmay dadkii laba qof oo ka midi waa dhinteen dad shacab ah bayna ahaayeen runtii dadka shacabka ahe ciidanku wuxuu joogaa xagga hore shishay magaalada joogaan ku isku jira madaafiicdu had iyo goor waxay waxyeelaysaa waa dadka shacabka ee magaalada dhexdeeda jooga marka laba qof oo shacab baan shalay ku dhintay magaalada waa gartay waxaad sheegtay in magaalada duleedkeeda laysku hor fadhiyo imise kilomitir ay u jirtaa magaalada goobta labada ciidan ay isku hor fadhiyaan meesha ugu dhow waxay u jirtaa ilaa afar kilomitir ilaa shan kilomitir laakiin meelaha qaarkood waxay u jirtaa ilaa shan iyo toban kilomitir xagga galbeed oo kale ilaa shan iyo toban kilomitir bay u jirtaa ciidanku u jiraa laakiin xaggan xoogay bariga bay kaga yardhow yihiin xagga bariga oo xagga gooj cadixigtay kaga yardhow yihiin ciidamadu magaalada
وايه دقدقاقه كسوناي مغالدا iyo dadka deegaanka kan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ka waran maadaama la tilmaamayo in Soomaaliland iyo dadka deegaanka labada dhinacba in hub urursi ay wadaan sidaan wararka ku helno xaqiiqada ah ee hadda waxay soo gurayaan ciidan beeleedyo magaalada oo ay ka soo gurayaan deegaamada qabaailka reer Sheekh Saxaab degdegtida ciilaf weyn ergaabo aynaba burco ee dhulka halka Hargeysa Gabiley ayaa laga soo guray dadkii shacabka ahaa oo la hubaynaya sida la ajilgeed tan waxaa dadka shacabka reer Laas aanad markay arkeen meeshaan inaan wax waan waani oo nimankaas laan tagay waxay ku jiraan diyaar garow iyaguna iyo sidii ay isaga difaaci lahaayeen ama dhulkooda uga saari lahaayeen dadkaas ku soo duulay ay ugu dambeyn marka xaalka magaalada iminka maxaa lagu tilmaami karaa marka la eego dagaaladii cuslaa ee maalmihii la soo dhaafay ka dhacay magaaladaas xaalka magaaladu waa iska muuqdaa waa magaalo la isku dilay oo laba awoodooda waa way isku dileen maaha meel noloshii caadiga ahayd sidii caadiga ahayd kala socoto waa meel qof kastaaba maarata difaaciisa ku jiro oo ilaahada hadduu ku rooyahay goob dagaal ah waa magaalo goob dagaal ah wey goob dagaal baa lagu sheegi karaa waayahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay ha cabdiqani khaliif oo ka mid ah dadka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo iiga warbixinaya wararkii ugu dambeeyey iyo rasaas teltel ah iyo sidoo kale jugta madaafiic culus oo mararka qaar laga maqlayo gudaha magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo dureedkeeda isku horfadhiyaan ciidamada Soomaaliland iyo kuwa dadka deegaanka wararka iyo wixii ku soo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena soo socda ayaad ku dhageysan doontaan sidoo kalena ku daawan doontaan saaxiibayaal.